دقيما أنكر جوكسي قال هين إسرائيل أي كودو مرنكا غزة أو أي كودن تين داد بدن أو رايد فلسطينينا لنا عكلا واحا صوبح يا إسرائيل إناي بربوريسي دسمياش مهم كأه سيدة مساجد وحنا وقودن بأي لابو مسجد أو سبتدي عيدان كإسرائيلين تو أي كود بربوريين حافظة كويا لا كونفورتا مقالة غزة sida uu sheegay wariyaha wakaaladda wararka Turkiga ee dulu uga soo waramay halkaasii wariyaha ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil laba saacadood gudahood ay ku burburiyeen masjidka Ali bin Abi Talib oo ku yaala wadada 8aad ee xaafada Al-Zaytun iyo masjidka kale ee Al-Istijaba oo isna ku yaala xaafada Al-Sabra ee koonfurta magaalada Gaza masajidan ayaa duqeyn xagga cirka lagu bartilmaameystay duqeymaha masajidda ayaa ku soo beegmay iyadoo Israa'iil ay xoojisay weerarada ay ku beegsanayso goobaha rayidka iyo kaabayaasha muhiimka ee ku yaala Gaza waxna ugu dambeeyay duqeyn lala beegsaday dugsiga deganaayeen dad barakacayaal ah oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza laba baabuur oo ah kuwa gurmadka degdeg ah ambulance loo yaqaan iyo saddex isbitaal oo ku yaala Gaza kuwaas oo lagu soo waramay inay ku dhinteen dad shacab ah kuwa kalena ay ku dhaawacmeen sidoo kale waxa diyaaradaha Israa'iil ay duqeyeen haanta biyaha siisa falastiiniinta ku nool bariga Rafah saacadii ugu dambeeyay duqeynta ku socota Gaza ayaa maanta gashay maalintii 3aad waxana kordhaya dad dhimashada rayidka falastiiniinta xafiiska warbaahinta Gaza ayaa sheegay in tan iyo markii Israa'iil ay bilowday weerarka xagga cirka ee marinka Gaza oo 7 bishii hore October bilowday in ay burburiyeen 4 masaajid ayna qasaare kala duwan u geysteen 110 masaajid oo kale sarkaaladu hadashay mas'uuliyiinta Gaza oo lagu magacaabo Salma Maruf ayaa sheegtay in Israa'iil ay ku andacoonayso goobahan ay bartilmaameysanayso in ay ku sugan yihiin dagaalyahanada ururka Hamas waxay sheegeen Israa'iil in 12,000 oo bartilmaameed oo ku yaala Gaza ay weerareen laakiin dhammaan bartilmaameedyada ay duqeyeen waa goobaha rayidka ay ku nool yihiin tusaale ahaan xarumaha dadweynaha iyo isbitaalada ayay beegsanayaan askarta yahuudda iyadoo hadalkeeda sii wadata Salma waxay tiri gumaysiga wuxuu geystay xasuuq gaaraya 956 dhimashadu waxay gaartay 9,227 qof oo ay ku jiraan 3,826 caruur ah 2,405 dumar ah iyadoo ku dhawaad 23,000 oo falastiiniin rayid ahna ay dhaawacmeen iyadoo 2,100 la sheegay in la yahay 30 maalmood ee dagaalka uu ka socdo marinka Gaza Salma waxay sheegtay in ka badan 212,000 oo guryo ah oo ku yaala Gaza in ay Israa'iiliyiintu ay burburiyeen 35 ka mid ah guryahaasi gabi ahaanba waa la burburiyey marka lagu daro 85 xarumood oo dowladda ay leedahay iyo daraasiin xarumaha dadweynaha oo ay ku jirto xarunta dhaqanka ee Odroska la yiraahdo ee ku taala marinka Gaza si kastaba ciidanka Israa'iil ayaa 25,000 oo tan oo ah walxaha qarxa waxa ay ku rideen Gaza taasoo laba jibaar ka badan weeraradii bambaanooyinka ahaa ee lagu dhuftay magaalada Hiroshima ee dalka Japan 6 August sanadkii 1945 oo Mareykanku uu ku garaacay iyadoo lagu qiyaasayo bambaanooyinkaasi inay gaareen 12,000 oo tan waxna ku dhintay 140,000 oo qof.